கேட்ட வாங்க ஐயா, இன காலை இன உத்தர சபோ மர்லவா ஹெல்க குஜோவியா ஹிஸ்பிக வதனி அஹைனா முஷர்ஹு தாகன் உரத்தர் சமையா ஹெல்க மதஹுவினா ஜம்ஹூரியத் சோமாலிலாந்த் ஏ தோரன் ஷத மதஹத்வியனா. Shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa si rasmi ah uga furmay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxana ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga wadani, asaasayaashii xisbiga, ergooyinka kala socday gobollada iyo laamaha dibadda, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf ka kala socday xisbiyada u cudiyo kulmiye. Ugu horeynna shirka waxaa lagu ansixiyay 3 xubnood oo noqon doona shir gudoonka inta uu shirku socdo. Waxaana gudoomiye loo doortay xildhibaan hore Cabdi Qadir Jirde, ku xigeena waxaa loo doortay Axmed Xasan Fagfagaash, halka xogayaha shir gudoonkana loo doortay xildhibaan Barkhad Taamac Batoon. Ugu horeynna waxaa halkaasii ka hadlay Cabdi Qadir Jirde, gudoomiyaha shirweynaha, waxa uu ku warbixiyay qaabka uu socon doono. Shirku soconaya maalinta hore waa warbixinadii laga dhageysanayay howlwadeennada xisbiga berrito. Waxaynu galaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday cilalka u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno. Dhankooda, siyaasi Ismaaciil Yare, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha, xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo haweenka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga ayaa halkaasii ka hadlay. Xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland qaranimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad. Cirro for 2022. Insha Allah, haddii la idhaahdo waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allah, hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye in 70% codadka reer Soomaaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi haddii la haraado inshaallah. Gudoomiye Aana Musharax Madaxweyne, waxaad ku niyasamataa in dhalinyaradu hareertaada joogtay, in dhalinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaarsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan. Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray in uu xisbigu bixii uu u ballanqaaday haweenka uu maantaba muujiyey oo 30% la nasiiyey ay ka muuqato ergada 6 gobol ee Soomaalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen. Cabdillaahi Daahir Cukuse, siyaasi Jaamac Shabeel iyo marti kale ayaa gudaha shirweynaha iskaga casilay xubnimadii ay ka hayeen xisbiga kulmiye. Iyaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo UCD ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Kulmiyaha cusub isagaa kulmiyihii hore maaya, markaa idinka isagaaba hawladii ka furtay meelaha ay dadku tegayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa oo aanu kugu tuunsanaynaa tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda arkaysa oo dhiinu arkayaan oo iskama socda reerkeedii oo daadkii ugu soo muuqday xagga wadan. Cid jecel iyo cid nacebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka laysla gaadho. Mar walba waxaanu jecelnahay haddaanu xisbiga kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato. Ayaanu mar walba jecelnahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa oo uu soo maray xisbigaas
oo kaasoo hadda jira muddo 10 sanadood ah isagoona isla goobtaasi kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo gudoomiyaha xisbiga taasoo uu sheegay inuu ku dhiiraday isagoo aan gaadhin kursiga madaxweynaha inuu wareejiyo xisbigaas kaasoo uu sheegay inay ku dhiiran waayeen gudoomiyasha dhigis ee xisbiga kulmiyay iyo ucud mar weyn iyo mudanayaal sida la wada ogyahay xisbiga wadani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka marka leega inta uu jiray wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan ugu hurinta badan axsaabta qaranka waxa mahadsan kaadirkii xisbiga wadani ee halka uu maanta jooga soo gaarsiiyey waxaan gudoomiyaha xisbiga noqday 2012kii xilligaas oo ah markii shahaadada xisbinimada la siiyey xisbiga wadani saaxiibaday muuse iyo faysal labaduba way iga horreeyeen xilka gudoomiyaha xisbiyada daahana labaduba way iga weyn hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga wadani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka gudoomiyaha xisbiga wadani ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13 November 2020. ugu dambeyntan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliif Axmed ahna gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani isagoona bogaadiyay gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro isagoona go'aankaasi ku tilmaamay go'aan geesinimo leh waa un xaaluf daaqo wixii uu ka haleelaa waa wax aad u kooban waxaanun odhanayaa waxaynu u baahannahay qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey inaynu marayno marxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay insha allahu tacaala waxa inoo ballana maalinta doorashada iyo inaga guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tacab badan ka horeysa shirmeynahani ayaa soo xidhmi doona maalinta berri toolaha ay daruus maxamed caynaan goobjoog magaalada hargeysa